وفتي بلارن وهو قامن أيه بقر عبد الله يا أحمد علي الدبجو أيه كم إذا اسمه ده وين قبل هذا صار سنة يعين مضيين كم ده بينا صعب على شقوق شو جاي عاصمة الصومالية مقدشو أيه قلبت سوين لوجس دوية دك ماذا عجاقة وحسو دوين تيسم ككتب قاتي قدام يها دك ماذا عجاقة برشوين توح قرط كا أضيع شيء ولي بورفة دك ماذا عجاقة وفتي ده أيه صعب على كود ديرنا أبارت بلارن أيه سامي سيد دكان كعجاقة يبغون لوك سمرة يودوين كواوين الدقمة عجاقة وقرنت وحال قاسيك هاللي قدام يها الدقمة عجاقة قاركم إذا وحجرت كي يبرشون تدقمة عسي ما توه مال هذا يا دكتور بدن يدل صوت وين يبغون عبد الله يا أحمد علي وكسر شيء ده بس الدقمة عجاقة صوت وو بغر عبد الله وانو كسرني وانك رحتي دكتي يدل كاجي وانا بتقان فرحلا يا أقيم بدن با بيموتشنا يا دريك هذا وات أرك كرتا لوحنا يا دكم هذا علية وقر عبد الله علي هو بيرسن دك بدن عيار كل شيء وكي دافع سامالي كك بقر كونك كم غرا ونسو قاري ما تنا بتقبل يا عفاد قبل نسو قاري وحنا يا الحمد لله إلهي ما هذا إسكال السلام عليكم وحنا شو دوي إن دك بدن عيار كتارنا بقر كونك كم غرا يا مهان waanu ku soo dhaweynaynaa degmada ceegaag ee waa u jeedaan ummadu macabaaray is qabtay ceelka walaal kale maqan laakiin intayadii joogtay ee waa u jeedaan inaanu meelano kala qabsano garan la qirriyada dhexdeeda ee waanu soo dhaweynaynaa boqor soo dhawow degmada in badan ka maqnayd waa ku sugeynay waad noo timi degmadan waa lagu nabad qaba boqolkiiba boqol abaar baan haysa waad noo ducayn doontaa ee ku soo dhawow boqor degmadaadii inaa boqor cabdillaahi iyo waftidii uu hoggaaminayay waa beesha degmada ceegaag soo dhaweyn wanaagsan hambalyo hambalyo waa soo dhaweynaynaa talaalka bacdigeed boqolka waanu soo dhaweynaynaa waanu soo dhaweynaynaa boqolkiiba boqol baanu u soo dhaweynaynaa wuuna mahadsan yahay baryahana wuu naga maqnaa maantana waanu soo dhaweynaynaa ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay boqor cabdillaahi axmed cali isagoona u mahadceliyay dadweynihii soo dhaweeyey uuna duceeyey raxmaan raxiim bismillaahi raxmaan raxiim dadka sharafta leh caaqiliin culim dhallinyaro waayeel gabdho kulligii waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka hore ilaahay baan u mahadnaqaynaa isagaa nabaddayna siiyey isagaa jaariskayna sugu dhawaaday isugu dhibiina siiyey ilaahay baan u mahadnaqaynaa marka labaad soo dhaweyntiina diiran ee caafimaadka qabta ee qaaliga ah waa idinku mahadnaqaynaa laakiin iska baraar maaha howlaha runaba lagu baqan yahay ama khayraga korayso beesha guud ha ahaato ama ilaa soomaali ha ahaato tan un baanu u ahayn meel aanu jiraba ceelaliyo wixii suurogalana waa suurogale waxaan ilaahay suurogelinna deynooma suurogelin dee wax hadalkana ma jireena waa idiin mahadnaqaynaa waxaanan idinku ducaynaynaa ilaahay inuu wixii dhibaato ay nahay inaga fujiyo ilaahay waxaa ka baryana inuu cafi iyo caafimaad mayna siiyo ilaahay waxaa ka baryaa inuu roob khayr qaba oo ducamalbaraka ay roos ilaahay waxaa ka baryana cudur iyo dhibaato oo dhan asi kastaba ha ahaatee maaha markii u horreysay boqor cabdillaahi axmed cali dabagooye uu socdaal noocan oo kalaa ku yimaado degmada ceegaag oo libaan axmed ciise libaan qaran saab t v degmada ceegaag